وهاجاك وقدامبينتينا هدي هاسونا تكون مغلي جرتي ودولستيني ضيحا إنه أدنو أرنتها waxa kaga dhabeeyay nin maalqabeena oo ay u gaadhay oo reer Japaana ninkana horta hantidiisu waa 3 bilyan oo dollar waa 3,000 oo milyan oo dollar hadii si kale loo dhigo oo aan idin jilciyo ninkan dhawaan baa waxa ay kala boodeen gabadh ay isku cindanaayeen muddo dheer oo ay wada socdeen oo 27 jir ahayd isaguna waa 44 jir lacagtaasi uu ku hodmayna badankeeda waxa uu ka helay baa la yiri xagga dharka ama faashinka waxa loo yaqaano oo aad iyo aad lacag fara badan uga sameeyay ninkana hadaba malaha qiyaasteeda waxa uu ku xumaynayaa gabadhii ay kala hadheen waxa uu yiri sanadka 2023 waxa aan kareysanayaa gantaali qaada hawada sare dabadeedna waxaan u baahanahay buu yiri qof nolosha aan wadaagno iyo lamaanahayga cusbaa ee markaasi aan wada noolaan lahayn shuruudaha daba ku xidhan lamaanahan uu sii qaadayo ayaa waxa uu doonayaa horta in dayaxa ay isu raacaan oo ay markaasi ku soo wada wareegaan waxa uu yiri fariin baan hawada sare ka soo diraynaa oo waxaan odhanaynaa jacaylkayagu waa naga dhab de 2 sanadoodna waa waqti ku filan oo taa lagu xaqiijin karo sida ila tahay waxa kale oo aan soo sheegaynaa buuri ashcala oo hawada sare aanu labada iyadaba kaga baaqaynaa buuri in adduunyada nabadgeliyo iyo nabad lagu helo haddaba waxa soo dhamay bilaash kuma imanayaan sidii shaqooyinka ilaa dawaa shaqo u bixinayee ayaa ninkani waxa uu xayeysiiska soo raaciyay shuruudaha ku xidhan shuruuduhu waxa weeye horta in inantu ay 20 jir ka weynaato ama gabadha soo doonanaysa in hawada sare iyo dayaxa ay ninka odayga isu raacaan marka daadeedu ay 20 jir ka weynaato waxa uu yiri waa inaanay noqon gabadh xidhan oo amuuma ay noqotaa qof furfuran oo wajigeeda soo dhaweynaa ka muuqato oo noloshana rajo weyn ka qabta waxa kale oo uu sheegay in gabadha shaqadaasi markaasi qaadanaysa ama booskaasi isaga u buuxinaysa looga baahan yahay in ay noqoto buu yiri mid furfuran dawaan ku darin baan u malaynayaa waa inay noqotaa malaa mid isagana si weyn u raali galisa haddii haddaba araajida shaqada aad maqli jirtay maalintaas ay xidhmayaan kuwan qudhoodu maalin ay xidhmayaan buu ninkana sheegay waa 17 bishan aynu ku jirnay January dhowr maalmood oo kaliya ka dhiman xilliga araajidaasi ay xidhmayaan ee ninkaasi markaasi uu kala dooranayo gabdhaha faraha badan ee sidaan qiyaasayo soo dalban doona inay dayaxa u dalxiis tagaan waxaana socdaalkooduna uu noqonayaa baa la yidhi kii ugu horeeyay ee aadamo dalxiisi ay ku tagaan dayaxa oo markaasi ay ku soo wareegaan waxaan u noqonayaa baa la yidhi kii labaad marka ay noqoto in aadamuhu ay dayaxa ku wareegaan oo markii ugu dambeysay ahayd 1900 ee 72 markii sidaas la yeelay ninkani muu kala sheegin gabdhaha uu doonaya inay Japanese kaliya yihiin in wadamada kale hablaha ka soo jeeda hawshan ay u furan tahay waxaan u malaynayaa tafaasiishaasi wali xaqiisay ku laaban yihiin laakiin markay noqoto dayaxa lagu wareegayo de waa ninka ay u gaadhay hantidiisu waa 3,000 oo milyan oo dollar oo waxayna shaqo ku lahayn laakiin magaaladan Hargaysa warkan aan idin ka soo tabinayo iyo magaalada Burco iyo deegaamada Soomaaliland qaar fara badan oo kamida ku wareegida dayaxa intiina taqaanaa wax kala looga yaqaana kaaday naga fog iska daayay waxa looga yaqaana marka ay raggu yara qarsanayaan inay maxay ka dalbanayaan inay madax cunaan ayaa waxay yiraahdaan dayaxii kan markaas waxa la yaabay ku wareegaysaa mise dhinaca iska taagaysaa taasoo macnaheedu yahay ma madaxiyo wada dhammaad rabtaa mise waxaad rabtaa isagoo nusa de markaa waa ka kale lababa soo hadal qaad xageenne kan lagu wareego ayuunba maxayadaha laga dalbadaa ninkani waxaan u malaynayaa inta kaliya ka dhiman inay tahay in Soomaalidu ay heesu leeyihiin oo ay tan tahay waa duuristeeni